jirka guddiga hagida iyo isku dubaridda hawlaha biyaha fayaqabka iyo nadaafadda oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha ay quseyso oo heer maamul goboleed iyo mid federaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo shirku uu dhacay 3 bilood mar ayaa waxaa shirka looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo wixii laga qabtay Cabdisalaan Ibraahim Hussein madaxa faya dhowrka iyo waliba caafimaadka deegaanka ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in iskaashi dhex maro wasaaradaha ay quseyso arrimahan qof walba waxaan filaa insha Allah ta'ala inuu hay had xog ku saabsan arintaas waxaan u wada joognaa dhamaanteena response-kaas ka wada qayb qaadanaa saa ugu jawaabayna insha Allah ta'ala Liban Ahmed Abdullahi agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee Koonfur Galbeed iyo Ahmed Abdi Abdullahi xiriiriyaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in dadaal ay ku bixiyeen in arrimaha shirka looga hadlayo ay wax ka qabtaan kolay waxa ugu muhiimsan oo halkan batniska kala shaqeeya wasaaradda halkan isugu yimid sidii looga jawaabi lahaa baahiyahaas ama abaarahaas iyo hay'adaha dawladda dabcan halkan isugu yimid waxaan umaleynayaa in maanta ah maalin aad u muhiim ah kolay aan ka faa'iideysan doono bal wixii ku aadan ee laga sameeyay ama ka socda maamul goboleedyada inaan ogaano oo isla wadaagno ana misanahay ama ila tahay dadkii mas'uuliyadda ka saarnayd bulshooyinka Soomaaliyeed dhanka biyaha iyo abaaraha waa inay meesha wada fadhiyaan wasaaradaha federaalka iyo sidoo kale maamulka goboleedyada wax rajaynayaa insha Allah inay miro dhal noo ahaan doono shirkan Suurdiin Raaga Cali Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka ayaa sheegay in shirka looga fadhiyo go'aano wax looga qabanayo abaaraha iyo biilaanta ka jirta Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn horta waxay noqonaysaa in diirada lagu saaro abaaraha dalka ka jira. Sida la wada ogyahay 4 xilli ugu dambeeyay roobkii la filayay dalkan kama dhicin kama isdiin waxa iyo isbedelada cimilada sida darteed dalka waxa ka dhacay abaaro ba'an abaaraha soo u baahan yani in si loo ajiibo yani si degdeg in loo ajiibo seesan dadka san dhibaato badan ugu geysan biilaanta hadda jirtana waxa la filayaa sida warbixintu ku hayno inay sii socon doonaan ilaa September sidaa darteeda wasaaradda maadaama oo mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay sidaa darteeda waxaan isugu yeernay shirkan in laga soo saaro yani in response laga sameeyo abaaraha dalka ka jira aan ka dhigno arrin weyn oo u baahan in wax laga qabto shirka guddiga hagida iyo isku dubaridda howlaha biyaha iyo fayaqabka iyo nadaafadda ayaa la qabtaa 3 biloodba mar